sugaraya in Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in cururka Hezbollah uu weerar ku qaaday xarun military oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta oo markaas gaadiidka cirku xarun u ahayd. Weerarkaas ayaa geystay khasaaro weyn ayaa la leeyahay. Waxaanu eegi doonaa weerarka Hezbollah ay qaaday sida uu yahay. Dhanka kale, dagaal khalaar ayaa ka socda waqooyiga marinka Gaza xilli ay sheegteen ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka nadiifiyeen ururka Hamas, waasay hadalka u dhigeen. Haddana waxaa muuqatay gantaalo in laga tirfidayo kuwaas oo ku wajahan Israa'iil. Dhanka galbeed ayaa laftigeeda waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u culus xilligan haatan la hadlayno. Israa'iil ayaa dhinaca kale sheeganaysa in Hamas ay si weyn u wiiqday gabagaba iyo gunaanina ay yihiin. Arrimaha dibadda ayaan ka maqlayn halkan oo siyaasadda ku gadaamanaynu eegi doono. Iyo weliba maanta ama saacadihii la soo dhaafay waxaa gilgilay magaalada Burma dabadbax aad iyo aad u ballaaran oo looga soo horjeeday heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi iyo Abi Axmed ay saxiixdeen. Labada qodob ayaanu ku eegi doonaa dagaalka iyo gudaha dalkeena waxa ka socda. Haddii Ilaahay yiraahdo meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweyneynaa. Professor Shaafici la soo dhoweeye. Professor oo ku soo dhoweyne. Wahagaag, marka ugu horeysa haddii aynu eegno warka degdega ee haatan weerarka Hezbollah ay geysteen military base-ka ama xerada ciidanka cirka ee Israa'iil lagu weeraray, maxaynu kala soconaa? Cabdixafid oo mahadsanid, weerarka waa tii aanu ogeen oy hadda ayay qirteen Israa'iiliyiintu inay Israa'iiliy soo weerareen Hezbollahi meesha ciidanka cirka. Sida ay Hezbollah sheegtayna waa meel aad muhiim u ah oo laga hago mandiqadan carabta oo dhanba ay wixii lidka diyaaradda iyo ciidamada cirka oo dhan ay ka howlgalaan ilaa Turkiya dhinacaas oo dhanba. Marka meel aad muhiim bay dhahay. Marka markay weerarayeen waxay yidhaahdeen waxaanu weeraray 62 gantaal, waxa halkaa joogeyna waxay ahaayeen kawaadirta dadka ugu muhiimsan ee saraakiisha Israa'iil. Marka waxay kaloo yidhaahdeen way soo jeediyeen jarmankii u hadlay Hezbollah ee ugu dambeeyey wuxuu yidhi waxaanu u baahannahay weeraro kale ayaan u baahannahay oo dilkii Al-Aruri la dilay assassinationkii kuma filla keliya weerarka aanu ka geysanay kuma filla. Marka kadib bay markaa Israa'iil qirantay hadda waqti dhow oo aan wada hadlayn Cabdixaafidow. Marka waxaad moodaa Israa'iil sibay ugala leexanaysaa Hezbollah ugala leexanaysaa isaguna waxa uu aad u doonayaa inuu dagaalka hadda galo lana waxaa cadeed Nasrullahi iyo hadalkiisii ahaa in ay jawaab cad ay bixin doonaan oo ayna ka noqon doonin. Wuxuu kaloo yidhi waa in fursaday ugu fiicnaad bay haystaan yani Lubnaanisku ay isku xoreyn lahaayeen. Marka Cabdixaafid oo hadalkan ay madaxdan ay kawasiirka difaaca iyo chief staffku ay markay la hadlayaan Hezbollahi marka laga tago xadka ayaan ka dhaqaajinaynaa iyo waxaas hadalkoodu waa jilcisan yahay oo waxay aad u doonayaan inay Israa'iil ay soo geliyaan. Waxa uu yidhi waxaa ka mid ah borderka ayaan ka dhaqaajinaynaa. Number two, dagaal waa yani Jabbaan u geysan karaa haddii ay dagaal bilaabaan. Dagaalku horey dhowu bilaabmay, halkaas waxaad garanaysaa inay weli iskotrolia bay waxay fariin u dirayaan Hezbollah. Haddii ay dagaal bilaabaanna waxaan u dagaalami doonaa sabaxalnimo. Markaas Cabdixaafido waxaa laga wada garan karaa in Israa'iil ay ka cabsanayso awoodda ay haysato leena 2006 iyo hadda isku mid maahan. Marka waxaa halka ka muuqata in dagaalku hadduu weynaado waxaanan ogeyn uu soo bixi doono lagana fahmayo Israa'iil oo intelligence-goodu aad u dheer yahay oo ay ogtahay hubka ay haysato Hezbollah. Hadda way haddaan Hezbollah halkaas uga tagno, Hamas waxaa lagu soo waramayaa in ay heshay hub lidka diyaaradaha ah oo casri inay gacanta ku dhigtay. Arrintan maxaan kala soconaa? Maxaas ka xaqiiqaha ku jira? Hadday xaqiiqo tahayse yaa ka dambeeya hubkan inay gacanta ku dhigaan? Times of Israel baa qortay oo waxay leeyihiin we found the proof, waxaanu xaqiijinay Hamas inay heshay kuruska la hago oo khatarta ah. Yani kuruskaas ay sheegayso waa hubka la hago oo meesha la doono lagu dhufan karo gurigaaga, yani meesha la doono shaqsigii la doono lagu dhufan karo. Marka hadalkaasi ay sheegayso maalin dhaweed ilaalada gacaanka ayaa waxa uu yidhi, hashay waxa uu yidhi
حماس waxay heli doontaa mar dhow, yani way heli doontaa mar dhow waxay heli doontaa buu yiri lidka diyaaradaha nooc walbaba. Marka hadalkan ayadu marka Israa'iil ay sheegayso iyo warkii ka soo baxay ilaalada kacaanka oo dhibaato loo geystay Suuriya loogu geystay meeshan kalena loogu geystay Iraan loogu geystay waa isleeyihiin. Oo marka hadalkan Times of Israel ka soo baxay wuxuu aad ugu dhow yahay wax xaqiiqa ah. Sababtu waxa weeye anagoo marka horeba ogeen inay Sam 18 ay kusoo ridayeen waxyaalaha yaryar hubkooduna maalin maalin ka dambeysa hubkii China noocii ay developka ay sii horumariyeen, kii Ruushka ay sii horumariyeen, maalinba maalin ay wax soo bandhigayaan. Hadda marka sirdoonka Israa'iil inuu ogaado in ay kuuska ay heystaan gantaaladaas la xelo oo khatarta inay heystaan waa wax yani markii analyseka la eego istraatiijiyadda iyo yani Iran sida ay u hubayso oo gacanta ugu haysto yani dadkan muqaawamada dhammaantood wararkan buu u egyahay way iska cadtahay. Lana waxa weyaan cabdixaafid oo hadda dagaalku wuxuu ka baxa ka bilowday hadda dhinacan kale ayuu ka bilowday oo maalinba maalin ka dambeysa wax cusub oon la ogeyn ayaa soo baxaya. Hadda waxaa soo baxaya marka Xisbullaahi halkaa ku daayo waxaa soo baxaya Jaliin iyo Khaliil inuu dagaal toos uga dhacayo oo weliba uu socdo, yani waa meel la heyso Israa'iil haysteen. Maalinta sii horreysay Qasaam baa waxay ku ballan qaaday in ay ka furayaan jabhad cusub xataas hadda dagaalka ugu horreeyey waxa riday waa Israa'iil Qudus ayaa waxay ka rideen guuto ayagu ay leeyihiin ayaa waxay weerareen Jaliin waxayna soo bandhigeen cabdixaafidow ayaga oo dagaalkii geysanaya dadkii ay leeyihiin idiyadoodii soo bandhigaya jasiira laga daawanaya aqoonsigoodii isbedel weyn baa jiro marka Iran meesha ay ka maqnaayeen oo loo fududeynayo lagu sii talagalay. Waxaa kale uu yiri Nasrullaahi mar uu hadlayay Hamas ma ahan wax hadda bilowday two decades ayaa lasoo diyaarinaya ayuu yiri. Marka waa comprehend wax aad isugu xidhan oo aad u weyn. Sidoo kale waxaa soo bandhigay oo kale video soo bandhigay Qasaam ayaa soo bandhigtay ayaguna burbur geysanaya soo bandhigay. Marka labaduba waxay soo bandhigeen ayagoo dhinaca waqooyiga oo uu afhayeenka uu shalay hadlayay afhayeenka ciidamada ee Israa'iil uu yiri waana ka takhallusnay waqooyiga oo Xamaas kuma xadhin, waxaan u jeedsanaynaa koonfurta iyo xadka ayaan u jeedsanaynaa. Marka wixii been bay noqotay waxay soo bandhigeen ciidamo 8,000 inay halkaa joogaan oo Qasaam ah sodon agabka ciidamada oo ay dalalaqeysteen oo ay ku aadiyeen hadalkiisa ceeg yani waa wax cajiiba awoodda inuu shalay hadlo maantana ay soo bandhigaan waa wax cajiiba. Cabdixaafidow waxayna sheegeen markaa inay ayagu kontrolayaan oo gacanta ku hayaan oo ay inta guba baxeen Israa'iiliyiinta xayo tufaaxa, xayo baraj iyo Almadiina meesha la yihaahdo saddexdaa meelood oo ka mid ah shimaalna Gaza oon ogeen dagaalkii ka dhacay ayay soo bandhigeen inay waxba ka jiraan. Marka waxay ku dhawaaqayeen inay yihiin kaadibiin been caalamku iyo adduunku dhaha arko. Israa'iiliyiintuna dhowr jeer ayaga mudaaharaadaya waxay sheegeen isla maanta waxaa ka jiray Haifa iyo Tel Aviv waxaa ka jiray mudaaharaad dadku ay ku dalbanayaan in xusan garayo oo iska biibo xilka, isagoo ka jawaabaya wasiirka difaaca Cabdixaafid oo markaasaa u adag oo ay markii la arkay muuqaalkii maxaabiista iyo waxaan socdo oo markii la arkay wuxuu yiri dagaalka ma istaajin doono ilaa aan maxaabiista nada soo celinno. Marka arrintu wax weeyaan aad bay u adagyiin dagaalada. Inta kale oo Qasaam waxay soo sheegatay markii duuradii maanta in waqti ahayd laba taangi inay gudeen, hal baldoos, laba janaal, laba xoog inay miino ku qarxiyeen, explosion kale ciidamo isu yimaaday inay qarxiyeen. Marka waxa weeyaan dagaaladu professor raali inta anaa u gudbinin xerada Jaliin iyo Khaliil maxaynu kala soconaa jamhadan cusub ee hadda ka dagaalamaysa sheegaysid iyo wado muuqaal bay soo bandhigeen ma ahan dagaal cusub oo bilowday keliya, ma ahan muuqaal baa waxaa soo bandhigtay Israa'iil Qudus saanu sheegay ba oo ku saabsan dagaal ka dhacayo ayaga oo Jaliin weeraraya ciidamadii laynaya yani agabkii gawaaridina marba wuxuu u suurtagala ku qarxinaya. Marka waa aad cusub, jabhad cusub oo ka bilaabatay
West Bank oo Israa'iil ay gumaysato sidoo kale Khalil dagaal baa ka dhacay marka wax weeyaan dagaal aad cusub baa furmay in ay aad ay u xoreeyaan oo ay waqooyi ay wax ka qabtaan iskaba dhaaq oo beenooday iskaba dhaafay jiniin dadkii baa kacay oo markaa muqataxda dagaagto soo geli doonta hadda waxa saraa Quds weeyaan kuwa kale aljihaadi yaraad inay soo geli doono xaq uu sii bedelaya dagaal korab uu sii kacayaa waxaana waxaa muuqda inay helayaan inay helayaan smuggling hub loo soo qariyey oo lasoo gaadsiiyey oo iraad iyo xisbullah labaad ka shaqaysanaya as a proxy war ayagoo kuwan adeegsanaya way doonowday waqooyigii oo xayutufaaxa iyo xaydarag iyo madiina waxaa haysta muqaawadada haysta iska dhaafa inay taas wax laga qabtay jiniin ayaa jiniin qaxootiga jiniin oo lagu dagaalamayo oo ayaga la qursanayo inta la leeyay idiyadoodii banaanka lasoo dhigayaa socda ayaa lasoo bandhigayaa sida xagga kale muuqatana dagaalku waa aad buu u kulul yahay ayaa ku shahiiday sorry dhinaca kalena waana ogeen ninkii jazeera rayl wiilkiisii oy dileen israa'iiliyiintu saxafiyiinta oo idinku ugu horeysaan dhamaan aan laga wada tabinayseenna taasna way jirtay oo weliba caalamka dhan ka hadlay oo xogayaha maraykanku uu yidhi waa arrin tragic yani waa laba musiibo isugu tagay saxafi caalamka dhan baa la yaabay lana saxafiyiintu way ka madax bannaan yihiin informationka xataa israa'iil haddii hadowta la jebiya wacidii soo tabin lahayd marka yani wax ay ilaalinayaan qaanuun ay ilaalinayaan iyo sharci iyo waxba ma jiro qof kasto ayaa la yaaban yani shaqsigan in loo isagoo saxuufi ah haddii aad brid aad jabto dhaktarkii iyo saxuufigii wadaaga soo gudbin lahaa inaad saa u weerarto waa cajiib waxaa kaloo jira 8 dhaawac ah ayaa waxay soo gaartay isbitaalka Soroka la yihaahdo oo israa'iil ay sheegayaan laakiin sida aan ognahay qaar kamid waan ognahay israa'iil warka ma sii daayaan ilaa la fasaxmaahine meesha falastiiniyiintu qaa'idkooda ninka hogaamiyahooda markii la dilo ayagoo ku faantamayaan su-aal baan rabay arrintan kaa weydiiyo muuqaalada ay soo bandhigayaan xamaas ay soo bandhigaysa ee dagaalkii oo si mubaasharatan u socda ah ay weeraro qaadayaan taangiyada ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayaan waxa ay noqdeen yani popularity-ga ay heleen ku saabsan muuqaalada sugitaankooda warbaahinta Aljazeera ratingkeedii ama daawashadeedii cirka ayay isku shareertay muuqaaladaas awgeed muuqaaladaas maxaad nooga sheegi kartaa iyo qeybta ay dagaalka ka yihiin waxa weeyaan waxay cadeynayaan in ay ka gacan sarreeyaan marka xaqiiqada la sheego inay ka gacan sarreeyaan Israa'iil oo ay meelaha ku burbursadaan burburiyaan meeshana lagu qasbayo askarta oo ka carareysa saraakiishooda oo dhamanaya xaqiiqada caadi wacaynkaas waxaa la keenayaa guutooyin waaweyn urur ayaa la keenayaa guuto inta la dhaafay waa la burburinayaa dib baa loo celinayaa waa la keenayaa cabdixaafid yani marka ay wax weerarayaan waxay isticmaalayaan gabtaal garabka laga ribayo oo cajiiba yani ay isticmaalayaan ku maal dhowey soo bandhigeen oo kale oo soo galay saxaro soo galay koodii hore u yaalay yaasiinkii hore u sii yaalay maalinba mid cusub bay keenayaan marka waxa weeyaan waa ciidamada ma hadda shalay oo kale waqtiga ugu dambeysay sorry saaka waqtiga ugu dambeysay ugu nuugsanayd waxa weeyaan inta la burburiyey taangiyadii iyo gawaaridii technikada ayaa wax u yimaada aysan jirin oo dhowr saacadood ay leeyihiin muqaawamadu ictimaada male saacaddii afraad saacaddii shanaad baa la mariya marka waxa weeyaan waa ama ku taagleen muqaawamadu ay ku ama taagleenaysa xaqiiqada marka la sheego ciidanka Israa'iil oo adduunka naloo bambuulinayay oo ahaa waxaan la jirin karin diyaaradooda aan lasoo ridi karin oy hadda ugu darsantay inay cruus helaan sida Times of Israel ay soo qortay waxay tiri found proof waxaanu xaqiijinayna oon xaqiijinay in ay heshay hubkaas oo asal ahaan Iran ka yimaado Iran ugu yimaado ama North Korea ugu yimaado ayagaa iska heysta leanno Israa'iil ba hubka haysato Maraykanku ugu yimaado waa wax iska normal ah inay cawmad raadsato iska caadiya laakiin marka usoo noqdo su-aashaada waxaweye waxay soo bandhigayaan caalamkana tusayaa in ay ka xoog bateen shacabkana ay ka aadsanayaan uguurahooda ay kaganayaan ciyaalka yaryar oo naaska nuugaya ay la baxsanayaan awooddooda intaatay breshakri inay saaraan laakiin ciidan ahaan inay ka xoog bateen oo fariintay dareen cabdixaafida waxay tahay in la aqoonsado awood ahaan in aan jiro Israa'iil aysan jiri doonin oy ku qasbayaan in laba dowladood
oo 67 in la ogolaaday inay qasabtay marka si diblomaasi ahaan bay u isticmaalayaan way hey dawlad haddii dhinaca kale marka la yiraahdo psychology ahaan waxay diraysaa fariin oo watan ciidamadu ay naxdinta ku jiraan diblomaasi ahaanna waxay diraysaa dalalkii la jiray inay xaqiiqda dib u liqaan oo ogaadaan khasaarahan in isaga mataqaana meesha laga saaro yacni istaraatiiji ahaanna waxay dhiirigelinaysaa ciidamadooda oo laga yaabo in internetka iyo waxaan ay ka go'aan oo laakiin mar wax daawadaan yes وهاك ان ادي انا ما سنت هاي داول يروح انا وصل صعده هدي لا الى هذو دوت بيحي سعدي رسول الله في الجلي بورما شري من اي كدع برع ان كسوس ان كانوا سنك ان وصل كلا وصل لكن اي وزيركي غاشان دغه اي سومالان او لا شيغي لفتيس انه حلكي اسك عسلي اي انه ايجي دونا اي هشيسك اي حرد ماشي مريسو لكن حرب ارين جر او مهمه ان المركز ويديه بروفيسور شافعي وكسابسن kulankii galabta dhexmaray prime minister ka amray wasaaraha dalka khadar iyo waliba wasiirka arrimaha dibadda dalka mareykanka maxaa loogaga wada hadlay oo ugu waaweynaa waad noo sheegi kartaa hadal ciraaq ku saabsan adoo watana waa kaga gooyay soo dhow mahadsantahay tan ciraaq intaasaan ku soo daanayaa oo ay waxay weerareen xayfa ay weerareen oo dagaalku inuu sii ballaadhay dalkiisa yani falastiin yani intay kasoo tuureen gantaal ciraaq ayaa wuxuu ku dhacay oo dhulka xayfa oo ay israa'iiliyiintu haystaan marka annagoo taa ka duuleyna marka wasiirka xogeyaha maraykanka iyo amiirkan qatar labadooda oo kulankoodii sheekh maxamed ibnu cabdiraxmaan aala thani ninka la yihaahdo ajiiga qofku hadduu han isu yeelo oo go-aan yeesho da ilaahay in uula jirayaa binaadankuna wuu caawani binaadankuna wuu tixgelinayaa kulankiis waxa uu yiri waxa uu awoodda saaray oy labadoodaba ka hadlayeen ugu muhiimsanaa waxay ahayd in labaduba ay isku waafaqeen markii ugu dambeysay inuu dagaalku faafo in la joojiyo marka aqyaa maraykanku isagoo si codsi ah wuxuu u gudbinayay waa inaan isticmaalaa macnaheedu waxa weyaan waa inay qadar isticmaashaa saameynta ay ku leedahay weynaakaasi waana isticmaala marku ley dagaalku inuu jabhaduhu inay ballaadhaan yani meesha waxa ballaadhanaya hadda waxa laga soo tuurayaa waa waxa weyaan waa xisbullaahi oo ciidanka cirka oo dhan burburiyay israa'iil lahayd kuwii ciraaq joogay oo wax soo tuuraya haddan kale xoutiyiinta inkastoo xoutiyiinta aana ku waafaqsaneen caalamku dhan laga soo wada jeedo oy tahay waa arrin khatar ah waa in saameyntanada aan isticmaalno sidii looga hortago jabhad kale inay bilaabato waxay wuxuu ku daray boqoyuhu inuu dagaalku aad si fudud u fudayo si fudud u fidayo maaysan ku talagelin waxaana uu sheegay isagoo qatar ammaanayo yani inay aasaas u tahay diplomatic mediationka la isticmaalayo caalamka wuuna uga mahadceliyey sidoo taas ka jawaabayana wuxuu yiri waxaan wuxuu qoray food septic yani yani cunto yarida ka jirto ayuu qoray meesha markuu wax qorayana wuxuu soo qaatay xataa suxufiyiinta dhibaatada loo geystay ayuu soo qaatay oo aada uga xumaaday dabcan qofka disinformation markii hal dhinac looga hadlayo iyo markuu ku dhex imaado way kala duwan tahay waa ilaa taxduur uu soo qaatay oo yiri laba musiibo ayuu marayaa waana ka xumay sidoo kale waana wuna la qabsanaynaa suxufiyiinta caalamka oo la-aantooda adduunku aysan socon lahayn informationkeena soo gaarsiiyaan ayagii mahaatirtooda ay yihiin wax ka banaan siyaasadda iyo dagaalka iyo nabadaba okay wuxuu yiri hadaladiisa cajiibka wax ka mid ah baxaatida inuu remote control kasoo qaaday UNP oo laga fiicnaa inuu saa yihaahdo wuxuu yiri waxaa suurtagal bu yiri UNP inay aasaas u noqoto inay aasaas u noqon karto inay soo noqdaan falastiiniyiintu waxaan ogeen inuu hor islaatay ayugu haddana marka ayuu fasaxaan ayaa suurtagal u noqdaan inay soo noqdaan halkaas waxaan u arkaa inay xoogaa qalab tahay anshaxa diblomaasiyadda aysan ka mid ahayn wixii mar hore qarab ahaaba inuu haddana qarab noqdaa okay cabdixafid marka dhinaca kale wuxuu sheegay odayahu xoutiyiintu 22% in shipping cargo ay hoos u dhaceen khasaara uu ku yimid adduunka dhan 22 marka waa nambar aad u weyn qof kasta ayay gurigiis ku saameynaysaa shidaalkii baa tahay cuntadii baa tahay meesha aan joogay kaala soo hadlayo soomaali aad buu loo saameeyey waxaan haddaan awood leeyahay dabcan waan garab waan istaajin lahaa in wax laiska celiyo in dadka adduunka labada saameeyey way kala duwan tahay marka waa kolay dee 22 dalna waa diyaar oo khatar bay kolay isku wadaan us wuxuu yiri maraykanku wuxuu wadayaa inuu ka hortago
أمنية وحي تري نكتب عن قدر وحي تري وحا ما أشيغني المدى أي لا لحي إن إسرائيل لإذبيه يعني طلعت أي جوجسو سحايا لسيدة يعني على الأولاد لسيدة يو بنا عطرنا بين لحد قوس وليش جبتين ويلها مليلة وحي تروحي اللي وجواري هدي وقت عروري هدي أن لبدو لها وحبان كقبان لها بيدي يعني كنسوري بيدي هدي أن لبدو لها ننقص وحبان كقبان لها لكن ده ما دام انك في البلاي وحساو في وين ترى قوان كره واي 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 waxaan rabaa inaan daqiiqad ku soo koobno arrinta ku saabsan arrimaha dagaalka ee waxaan la soconaa cod aruurin ka dhan ambassadorka Israel in uu jiro maxaynu arrinta kala soconaa waa maxay sababta xilligan codka loo aruurinayo oo loo doonayo in cawdo loogu jaro inta aanan u gudbinin wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliland oo iscasilay sida wararka aynu ku helayno iyo weliba dowlbaxa hareeyay بورم سولو British Protection وبحقنا ضرورين تعسي تشنج دوت ار جي كدعي وحا اي قاعده سرا استيتني لحكم لواتني اكثر ساعه غدود استيتني لحكم او قف او صحيح حي ان سفير كا انجليز كا اف سفير كا اسرائيل او فبي انجليز كا ان دلك لا ساره يعني وك جواب ان دلك لا ساره marka sida aan ogaaday xaqiina iyo lacay badan baa 100 kun hadduu gaartana tabaan waxaan u maleeyaa in de motion gas loo geeyo doona xilbanaanada marka waa diplomatic isolation kale ingiriisku dhawr jeer buu ku celceliyay uu kasoo horjeeday waxyaabahan dadkan la qaxinayo uu kasoo horjeeday discrimination ayuu dadka kala soocin xamaas iyo shacabka uu kasoo horjeeday marka arrintan waxa ku tabajiga waxa xafido waa arnaado waye wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliland ayaa iscasilay ayaa leeyahay saacadii la soo dhaafay maxaynu kala soconaa iscasilitaankiisa iyo weliba dabadbixii hareeyay Borno haddaba arrintan Soomaaliya dhan bay mideysay wuqooyigii baa waxay toos u leeyihiin Soomaaliya meeshii markood la dhihi jiray Soomaaliya yani xorriyadii meeshii waxaan la ogeyn baa la keenay marka dadkii waxay diidan yihiin arrintan hadda cusub oo isdaba socoto mar oroba laga dhigay mar la siiyey Ethiopia dhulkii iyo badiiba la siiyey 90 kilomitir oo dhulka ah iyo 20 kilomitir oo lukaya ama meel u dhow dadka qaar waxay leeyihiin waa meel kale u dhow yani isaga reerkiisa ay degan yihiin say doonto inuu noqoto wasiirka gaashaandhigga uu is casilay wuxuuna soo casilay wuxuu ku saleeyay arrintan dadka iyo dhulka ee Soomaaliland la dhiibay waxaa la mid ah marka ka sii horeeyay shalay waxa dhacay mudaharaad baan ka dhacay sorry awdal ka dhacay oo lagu diidanaa in dhulka la bixiyo ayna ka xigeen dhimasho yani waa arrin aad cajiib u ah waxa shalayna waxa ka sii horeeyay dhaqanka dhammaan ciise oo xadkan muhaye iyo la xadka Jabuuti degan ayagu waxay diidanayeen aynan mar aqbalaynay yiraahdeen in dhulka la siiyo Habashi marka waxaa hadda iska muuqata ninkan in la laaluushay oo lacag la tusay uusan baarlamaankii la tashanin wasiiradii la tashanin daalihii uusan la tashanin qur-aana waad ogeyda waxay ka dhacay dayceed waxay ahayd bacarafa oo qalin isku yimid oo qur-aan way ka duwan tahay markii la yiraahdo masiirka iyo soomaalinimadii dhinac walbaba ayagu way ka duwanayeen mar walbaba لكن بروفيسور ديفيد بحا برع شاليتو كي بورما مانتا يا كذا بنابا وراك كويس لكن انا شخصي اهان وحان كاطي وحوين برع وقضية اهان ويودو وين سمالي انتو دا كلام دنبا وانتا سمال نمد يوحن ما اوكولون انتا سمال لان لها وحا ميسا اوكولين marka hadda boorame way dhaqaaqday waana meeshii caasimadii waxa weeyaan gobolka oo dalo dhan weeyaan waxayna sheegeen in aysan ogoleen in hal inji dhul ka mid ah la siiyo Ethiopia aysan raalli ka ahayn Israel ka noqdeen abiib ba ka mid ah ku soo celceliyay marka waxayna sheegayeen ninku inuu dabcan hadalla yani yara ay noqon kara ayay sheegayeen yani waxa xilibaan abiib aad baa loo yaqaanaa marka hooyaan shacab yani awdal oo dhan baa kasoo horjeeda dadku marka waxay leeyihiin marka dadka inta layg mar hadday mudaharaadayaan oo awdal aragnay oo aragnay Zayla iyo Ciise xaggaas aan aragnay Garxiji soo dhan iyo Habad Jeclaadaan oo aragnay maxay yihiin dadkan kuda dadkan taageersanaa barnaamijka maxay yihiin waxay noo sheegeen in lacag la siiyey kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa dowladdu dhowaa oo lagu yidhi
aska dhaha waa noo qol leh dhahatido wa gartay. Myremid waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. Myremid waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. Myremid waxaa kala socon kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ahalkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.